ويلان كرتا حيصد كالو سنتي مارين كباب المندب وامور تاي وكساب سنتي فالان راديو هرقيسة تقال كتطوبادي اكتوبر لباكون يصد حيال باعتن كالاحق الحيهود اي اورورك حماس يهو بيسان اي او تقال لما منحبان عليدا الددكر هير فلسطين ايا وحا او دينيدا كسو كرلية ولا عبادن كدي مركا اي حوتيين تدالك يمن وعد كومرين ان اي وير التوسكو قاليان مراكيب تورهران اسرائيل اي كغوش اي مرين باليت كاسي باب المندب اي بادا عسكيا لا وحا مركيب عركيز كشار اي حيصد مرينك بادا عسكا دي مركا اي حوتيين تا يمن كافتوبين بيا مرينك باب المندب مركب وين ay sheegeen inuu shaxad u siday Israa'il isla markaana muddooyinkii ka dambeeyay ay gantaalaha ku garaaceen maraakiib kale oo ka gooshay Mareykanka waxaana jirtay inay muxuutiyintu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dulmariyeen maraakiibta dagaalka Mareykanka oo iyagu gurmad ahaan u yimay biyaha badda Casan iyo waqtigii uu bilaabay dagaalka qasa xisadda cusub ee ka dhaxalaysantay marin biyoodka badda Cas oo ah marin weyn oo maraakiibta ganacsi ee dunida uu kala gooshay maraan waa mid saameyn ku leh jamhuuriyadda Soomaaliland oo isha ku haysay kana foojigan wixii khatara ee ku dhex dhuman kara xisadda caalamiga noqotay toddobaadadii dhawaayeen soo dhaafay ciidamada badda Soomaaliland waxay gacan ku dhigeen laashash hubaysan oo lagu toonsan yahay inay damacsanaayeen inay kharbudaad ka sameeyaan xeebaha kadibna Soomaaliland lagu shaambadayo goob burcabadeedka dilaacay markasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland talaabo horumar u qaato dhinaca xiriirka caalamiga ah waxa ka naxaa kana walbahaar cadawga jiritaanka qaranimo waxayna u tafaxaytaan si kasta oo shirqoolo iyo dabayno lagu maleegi lahaa kadibna carqalado burburin kara arrimahaasi ama hakin kara loo sameyn lahaa tusaale ahaan Soomaaliland Mareykanka iyo 22 wadan oo kale ayaa ciidamadooda 22kii February 2023 waxay caalbis military ku sameyn lahaayeen xeebaha gobolka Saaxil hase yeeshee si aan qorshahaasi u fulin waxay cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland soo abaabuleen inay horeeyaan oo qarxiyaan dagaalkii laascaanood la February 2023 si aan u dhicin loola tuska oo ugu muuqday mid fure u noqon karay aqoonsi ay Soomaaliland ka hesho beesha caalamka haddaba waxay dhawaan sanadka Mareykanka ansixiyeen miisaaniyadda lagu dhaqaajinayo heshiiska isfaham ee hore u dhaxmaray Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Mareykanka kaasoo u dhigmayay ka ay Taiwan iyo Mareykanka ga dhaxaya sida awgeed waxay iyadoo laga shidaal qaadanayo calaqaladihii bilowgii bishii February xasilooni darada lagaga abuuray magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay inaynu ku baraarugsanaano oo ka foojignaano ammaan darro lagu abuuray xeebaheena oo iyagu ka mid ah goobaha